Wati, wati, Somaliland. Baba di kuniyoko, baba ya qadine. Dasturka wadaine, dasturka wadaine. Wati, wati, Somaliland. Baba di kuniyoko, baba ya qadine. Dasturka wadaine. دستور قاعدين كلنتي وعن وناكسن دغستيال كوسو دوادا برنامجكيني برشدا دستور كجمهوريه سوماليلان واتي واتي سوماليلان غبدي كونيوكو غبيا قديمي دستور قاعدين دستور قاعدين intii nidiga sitay casharkeeni sagaalad waxaan ku soo baranay qodobka 42aad oo aanu kaga hadalay xaq nolosha nabadgelyeynta jirka xurmeynta magacsamida iyo dambiyada laga galo xuquuqda aadamaha qodobka 42aadna waxaad ku soo barateen xaq xurriyada damaanad qaadka iyo shuruudaha xuquuqda iyo xurriyadka casharkeena 10aadna waxaanu ka bilaaban doonaa qodobka 42aad oo ka hadlaya ciqaab iyo dambi faqrada koobaad ciqaab iyo dambi waa wixii qodob xeer ama qaanun jideeyay waxana reeban in ciqaabta loo fuliyo hab aan xeerka waafaqsanayn faqrada labaad mas'uuliyadda dambi ciqaabeed waxay ku kooban tahay cid geysatay oo kaliya saddex eedaysanuhu waa dambi laawe inta aanu maxkamad horteed kaga cadaanin dambi qodobka 72aad xuquuqda qofka xurriyadda laga qaaday faqrada koowaad qofka xurriyadda laga qaaday waxa uu xaq u leeyahay in uu la kulmo sida ugu dhaqsaha badan qareenkiisa qaraabadiisa ama cidii kale ee uu codsado faqrada labaad qofka xurriyadda looga qaaday fal dambiyeed lagu eedeeyay awgeed waxa uu xaq u leeyahay in la horgeeyo maxkamad 48 saacadood gudahood laga bilaabo marka la qabtay faqrada saddexaad waxa reeban in qofka lagu durqiyo qirasho dambi marag furid ama dhaar mid kasta oo arrimaha ka mid ah oo qofka khasab lagu marsiiyaana wax ka soo qaad ma laha faqrada afraad waxa reeban in qofka lagu xiro meel aanu xeer ku baneynayn faqrada shanaad xeerka ayaa xadeynaya muddada ugu badan ee qofka loo hayn karo baaritaan faqrada lixaad eedaysanuhu wuxuu xaq u leeyahay in go'aan maxkamadii ku riday uu raxfaan uga qaato maxkamadda ka sarreysa faqrada 7aad marka qofka la qabto iyo marka la cusboonaysiinayo si hayntiisa waxa uu xaq u leeyahay in la ogeysiiyo arintiisa faqrada 8aad xabsigu waa edbin iyo toosin dawladana xilba ka saaran kor u qaadida akhlaaqda iyo xirfad barida maxbuuska si uu ugu noqdo bulshada isaga oo yeeshay dhaqan suuban faqrada 9aad ciqaabta lagu muteysan karo jabinta farqada koowaad ilaa 7aad ee qodobkan xeer ayaa cadeynaya intaas dhigistayaal waxaynu ku joojin doonaa casharkeenii 10aad ee barashada dastuurka jumhuuriyadda Soomaaliland intaanu barnaamijkan oo kala ku kulmi doono wa sakariye iyo sahro idin leh sida iyo nabaad galiyo qulshooy wa dastuurki tintana suuban qulshooy wa dastuurki tintana suuban dastuuran dastuura dastuuran ka dhigni Shoy wa dasturki tintana suuban shoy wa dasturki tintana suuban dasturan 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 ka degni hobe hobe aliga ye hobe ya obalo helle bay dub kayno hirano dasturken barano hobe abagno dariyelo hobe yar chayno ligene